ورحمته وبركاته كل وناكسن ميل الباد جوكتان هل كانوا الدنيا توني فوكس ودوادا برامج كوبان وانوغا هالي دونو dhacdooyin yaab leh oo lidii ku ah diinta islaamka oo deegaanka Oromada mudooyinkii ugu dambeeyay ba ku soo badanayay laakiin hadda xarka goostay marka la fiiriyo sida ay xaaladdu u socoto iyo maamulka deegaanka Oromada iyo dawladda federaalka oo arintaas iyada dhagaha ka fureystay indhahana ka qarsaday marnana aan ka hadlaynin arrimahaasi golaha islaamka ee wadanka Ethiopia ee sare ayaa iyaguna dhankooda arintaasi si weyn u cambaareeyay iyagoo sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto haddaba aan ku bilownay sida la wada socotaan wadanka Ethiopia waa wadan muslimiin u badan laakiin inta badan xukunka wadankaasi waxa qabta mas'uuliyiin aan muslimiin ahayn waxayna dad badani aaminsan yihiin in laga ilaaliyo muslimiinta in ay hogaanka iyo xilaalka ugu sareeya intaba qabtaan inkasta oo marar kala duwan ay xubno muhiim ka soo noqdeen haddana hogaanka ugu sareeya wali gacanta kuma aysan dhigin sidaas oo ay tahay waa bulshada ugu badan diin ahaan marka la fiiriyo inkasta oo jiro kala dhaqan duwanaansho bulshooyin kala duwan iyo deegaano kala duwan ku kala nool ay yihiin inta badan waxa la soo celceliyaa ama soo noqnoqda dhibaatooyin iyo taacadiyo muslimiinta tirada badan ee wadanka Ethiopia ay kala kulmaan dawladda ama kooxo kale oo abaabulan laakiin ma jirto cid sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabata arintaasi wadanka Ethiopia si marka loo fiiriyo wadamada muslimiinta ee qaarada waa wadamada aan muslimiinta ahayn ee qaarada Afrika ku yaala ama muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ay wada degan yihiin waa ka bedelay yahay waxaana mar walba la sheegaa in ay kamid yihiin Ethiopianku ama wadanka Ethiopia uu kamid yahay wadamada si guud bulshooyinku ay isu ixtiraamaan wada dhaqankan ay leeyihiin weligoodna ay midaasiyada kaga duwanayeen qaarada inkasta oo sanadihii la soo dhaafay ay jiraan wadamo arintaas iyada ah la sheegayo in ay kaga hormareen dawlad deegaanka Oromada oo ah kan ugu dadka badan muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin oo inta badan dadkooda ay muslimiin yihiin sanadihii la soo dhaafay waxa ku soo noqnoqonayay dhacdooyin yaab leh oo lidii ku ah diinta islaamka dhacdooyinkaasi waxa ay yihiin in masaajida deegaanadaasi ku yaala ama deegaanka Oromada marar kala duwan dab la qabadsiyay qaar kale tan la dumiyay iyada oo maamulka deegaanka Oromada laga la hadlay arimaasi laakiin ma jirto wax jawaab ah oo rasmi ah oo uu marnaba ka bixiyay masaajidaas dabka la qabadsiyay masaajido iyo guriyo badan oo dadka muslimiintu ay leeyihiin ayuu maamulka deegaanka Oromada ka dumiyay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Oromada ama dawlad deegaanka Oromada waana soo noqotay midaas iyada duminta masaajida markii ay afar masaajid oo kaliya marayeen ayaa golaha ugu sareeya islaamka ee wadanka Ethiopia waxa ay la hadleen maamulka dawlad deegaanka iyaga oo fariin u diray war qoraalana ka soo saaray arimahaasi si loo joojiyo arimahan way ku tilmaameen nasiib darro wali taagan oo ka socota deegaanka Oromada maamulka deegaanka ayaan haba yaraatee wax talaabooyin ah arintaasi ka qaadin waxa ayna tani noqotay mid kamid ah mucjizooyinka iyo waxyaabaha ugu yaabka badan ee ku soo noqonayay deegaankaasi mid kamid ah madaxda muslimiinta ama culimada waaweyn kana soo jeeda deegaanka Oromada ayaa waxa uu ku tilmaamay arintan mid ka soo horjeeda nidaamka diinta dhaqanka nabadgelyada is-ixtiraamka waxa uu tilmaamay in talaabadan muslimiinta lagu barakicinayo waxa uu sidoo kale tacadeeyay in dadka guryaha laga dumiyay ay muslimiin u badan yihiin halka masaajida ama meelaha kale to mudnaan gaara marna aan la siinin taasi oo ku tilmaamay in ay dhibaato ku soo kordhay deegaanka iyo dalka Ethiopia ay noqon doonto maamulka deegaanka Oromada waxa uu mar walba ku andacooda in arrimahaas ay yihiin sababaha keenay dumintoodu waxyaabo la xiriira hanaanka wanaajinta dhulka iyo in meelaha aan sabayn la dhisay laakiin midaas iyada ah ay dadka arimahaasi u dhunduleela oo ay kamid yihiin culimada deegaanka Oromada iyo sidoo kale to golaha islaamka ee wadanka Ethiopia ay sheegeen in ay tahay mid aan haba yaraatee waxba ka jirin دولة ديغانكا أورامادا oo inta badan madaxdiisu inkasta oo dadkiisu ay u badan yihiin muslimiin haddana hogaanku sida qaalibka ah uu noqdo kuwa aan muslimiin ahayn ayay bulshadiisu sanadihii la soo dhaafay ku soo badanayeen kala aragti duwanaanshaha iyaga dhaxdooda waxaana jira dagaal kala duwan oo ka socda iyo jabhado qaarkood lagu tilmaamayo inay yihiin kooxo jihaadiyiin wargagixisaa loona baahan yahay in wax laga qabto difaac adagna laga xiro sidoo kale dawladda federaalka iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa looga baahan yahay in ay wax ka qabtaan arrintan la xiriirta duminta masaajida iyo waliba guryaha ay dadka muslimiinta leeyihiin muslimiinta dawlad deegaanka Oromada gaar ahaan goobahan ay wax ka dhaceen ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto arrintan talaabo qaad rasmi ah oo degdeg ah laga sameeyo iyaga oo tilmaamay in ay laga maarmaan tahay in la xisaabtamo kuwii dhibaatada ka dambeeyay iyo sidoo kale kuwii arrintaasi ku fiirsaday ee aan marnaba ka hadlin dhacdooyinka noocaasi ah ee ku soo noqonaya dawlad deegaanka Oromada maamulka deegaanka Oromada isaguna si cad ma uusan uga jawaabin warkii qoraalka ahaa ee ay golaha sare ee islaamka ee wadanka Ethiopia u direen dawlad deegaanka Amxarada ayay sidan si lamida dhawaan ka dhaceen dhacdooyin noocan oo kale taa oo lagu waxyeelay goobo dadka muslimiinta ay leeyihiin laakiin markii dambe waxa la sheegay in heshiis arrimahaasi laga gaaray marka laga tago muslimiinta hadana sidaas ay tahay waxa jira in goobaha kuwa aan muslimiinta ahayn ay cibaadada u tagaan lafteeda sanadihii la soo dhaafay isku dhacyo ay ka jireen wadanka Ethiopia waxaadna moodaa colaadaha gaamuray iyo waliba kala aragti duwanaanshaha siyaasadan aan xasiloonayn sanadihii la soo dhaafay ee Ethiopia inay saameyn ballaaran ku yeelatay guud ahaan qaybaha kala duwan ee wadanku uu ka kooban yahay dawlad deegaanka Amxarada oo isagana kamid ah dawlad deegaanada isugu jira dadka aan muslimiinta ahayn iyo kuwa muslimiinta ah waliba kuwa aan muslimiinta ahayn ay si kala diimaduwan yihiin sida ay sheegtaan ayaa isaga laftiisa tabashooyinka iyo cabashooyinku ay yihiin kuwa mar walba soo laabta dawlad deegaanada kale ee muslimiinta iyo waliba dadka aan muslimiinta ahayn kuwada nool yihiin sidaas lamida waxa ku soo laabto caqabado kala duwan oo arrimahan la xiriira dawlad deegaanka Soomaalida sida aad la wada socoteen markii 2018 oo isbeddelku dhacay magaalada Jigjiga dhacdo ka dhacday oo la xiriirtay kaniisada la gubay iyo waliba kuwa horjoogayaasha oo ah dadka aan muslimiinta ahayn ee halkaas ku sugnaa oo la waxyeeleeyay waxa hadda u xiran maxaabiis badan oo xitaa qaarkood markii la qabanayay aysan qaangaar ahayn waxa ayna dadka qaarkood inta badan ku andacoodaan in xitaa madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar waxyaabaha ugu weyn ee uu xiran yahay ay kamid tahay arrinta la xiriirta dhibaato loo geystay baadariyin iyo kaniisada ku yaalay magaalada Jigjiga maalinkii uu mudaharaadkii weynaa ka dhacay magaaladaas Jigjiga kaasi oo horgal u ahaa isbeddelkii guud ahaan ka dhacay dawlad deegaanka Soomaalida